Assalamu alaikum, welcome English for your grammar. English for your grammar helps you anyway and anyhow. It gives you ability that you can understand every sentence and how to build the sentences. English for your grammar is a very important outside of grammar. So we will explain in Somali language and we will translate in Somali language anyway. Waxaan diyaar u nahay hadii aan nahay macallimiinta Englishka inaan u fududeyno bulshada Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin iyo si walba yihiinba inaan ka dhisno luqadda Englishka khaasatan qaybteeda grammarka. Sidaan ognahay grammarka aad ayuu baaxad u weynyahay. Englishka markii la eegana waa sida badda oo kale, badduna qof walba meel ayuu ka galaa. Englishka isagana muhiimaddiisa waxay tahay sida ugu macquulsan loo fahamsii karo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin inaan u fahamsiino. Barnaamijkan loogu magac daray English for your grammar oo macnihiisu yahay Englishka grammarkaaga ama qaab dhismeedka jumladaha Englishkaaga oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka saacidno dhan walba oo grammarka ah. Waxaan u kala qaybin doonaa cashirkeena oo taxanaha noqon doona 3 qaybood. Waxaan u kala qaybin doonaa 3 qaybood: part 1, part 2, and part 3. Part 1, part 2, part 3. Waxaan uga hadli doonaa part kasta ciwaan hoosaad gooni ah. Ciwaan hoosaadkaas ayaa wuxuu imaan doonaa, waxaa hoos imaan doona dhowr cashar, dhowrkaas casharna oo aad faa'iido u leh. For example, part 1 oo kale waxaan ku bixin doonaa active voice. Part 1 oo kale waxaan ku bixin doonaa active voice oo aan uga hadli doono verbs to be oo muhiim u ah bulshada. Haddii aanan ka seenin waxaan ahnay, waxaan ahay, waxaan noqon doonaa qaabka loo dhaho ama qaabka loo dhiso, waxa weeyaan waa gaab ka maqan dhanka Englishka ku hadalkiisa aan isleena.
verb is to be marka la leeyahay waa jamac verb is here is a sorry verb is to be markii aan leenahay waa verb to be-yada ama fal ahaashayaasha laakiin haddii estana ka saarno waxay noqonaysaa verb to be fal ahaasho waa mawduuca aan ka hadli doono verb is to be fal ahaashayaasha and iyo 12 waxay u qoran tahay xisaab ahaan 12 tenses 12 tenses qaybtan oo part 1 ah waxaan uga hadli doonaa active voice active voice kaas ayaa waxaa hoos imaan doona verb is to be and 12 tenses part 2 waxaan uga hadli doonaa passive voice part 2 waxaan uga hadli doonaa passive voice waxayna lid ku tahay alaaba active voice-ka passive voice-ku waxaan isaguna hoos imaan doonaa waxa isaguna hoos imaan doona 8 passive eight passive sideeda passive ayaa hoos imaan doonta and and the other rules iyo sharciya kaleente part 2 waxaan uga hadli doonaa passive voice-ka oo ah eight passive sideeda passive and iyo other rules sharciya kaleente tenisku iyo passive voice-ku ba waxay leeyihiin tiraac go'an laakiin waxay sii leeyihiin sharciya kaleente oo muhiim u ah bulshada inay fahmaan inay bartaan oo aan jecelnahay inaan ka haqabtirno hadduu ilaahay yiraahdo qaybta kaleenta oo ah part 3 iyaduna waa muhiim waa qaybta saddexaad aadna ugu muhiimsan qof walbuu hadlaya ama jumlad kasta waxaa muhiim ah in laga helo 8 qayb ee hadalka haddii aysan lahayn jumlad dhammaystiran mala oran karo eight parts of speech part 3 waxaan uga hadli doonaa parts of speech qaybaha hadalka gaar ahaan waxaan uga hadli doonaa eight parts of speech gaar ahaan waxaan uga hadli doonaa eight parts of speech 8 qayb ee hadalka and the other rules iyo sharciya kaleente and the other rules iyo sharciya kaleente markaan leenahay sharciya kaleente waxaa soo hoos galaya report speech-ka hadalka qaabka waxa loo wariyo qof baa hadal lahay hadalkiisa markaad qof kale u sheegaysid qaabka loogu wari lahay ayaa meeshii soo galaysa oo ah report speech waxaa kaloo soo hoos galaya punctuation-ada iyo sharciya kaleento aad u fara badan oo aan doonayno inaan ka haqabtirno bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin waxaan u taaganahay inaan caawinno bulshadeena si walba ay nagu qaadataba ama culays walba ina fuulaba part 1 part 2 part 3 waxaan uga hadli doonaa active voice passive voice parts of speech active voice ka oo noqonaya verb is to be verb-yada falahashaha and the 12 tenses iyo 12 tenses passive voice kuna isaguna waxaa hoos imaana 8 passive 8 passive passive-yada ilaa iyo 8 waa laga sii badin karaa laakiin inta cadidan bulshada oo aad muhiim u tahay oo ugu isticmaalka badan ayaa wuxuu yahay 8 passive and other rules sharciya kaleente 8 other rules markaan dhahayno passive voice-yada maxaa soo hoos gali kara waxaa soo hoos gali kara infinitive verbs-ka verb-yada infinitive-yada oo tu'da la socdo waxaa soo hoos gali kara gerundiyada verb-yada oo u shaqeynayo oo markii lagu daro ing qaab noun ahaan u shaqeynaya oo gerundi la dhahayo qaabka hadhow passive loogu bedeli karo intaasba waxaan doonaynaa inay bulshadeena aad uga faa'iideysato dhanka kale part 3 waa parts of speech waa qaybaha hadalka waxaan uga hadli doonaa 8 qayb ee hadalka
8 bars of speech ala qayb walbana aan gudaha deeply aan u sii gali doono wuxuu ka bilaaban doonaa 8 qayb hadalka noun-ka ayuu ka bilaaban doonaa noun-kaas aan gudaha u sii gali doono intuu noun-ku u sii qaybsami doono haduu yahay proper noun common noun collective noun material abstract noun waxaan kale intoo sii hoos gali doonaa 8 bars of speech ka pronoun ka iman doono wax yar oo common ah ayaa pronoun ka qaadan doona laakiin pronoun ko dhan waxaan ugu tagi doonaa asagoo dhameystiran bars of speech ka 8 qayb ee hadalka saddexdan qayb waxaan ugu soo xulnay bulshadeena waxaan u aragnay inay aad muhiim ugu tahay waayo haduu saddexdan qayb qofku uusan aqoonin Englishkiisa gaab ayaa ku jiro weliba waxay aad ugu anfacaysaa markuu qoraal English qoraaleed uu sameynayo markuu Englishka as a sort of speaking yahay waa lagama maarmaan marka waxaad isticmaali kartaa Englishka sidoo qofku ku fahmi lahaa sidaa rabtida ugu hadli kartaa inkastoo mararka qaar ay muhiim tahay inaad ku saleysid grammarka laakin sometimes waa laga maarmi karaa isfahamka taas muhiima laakin markii wax la qoraayo jumlad qaldan haddaad qortid taas waxay iman kartaa problem dhanka qoraalkaaga dhankaasna way kaa caawin doontaa haduu Ilaahay idmo marka saddexdan qayb intaas ayaa ugu sii bixi doona muhiimadda guud aan ciwaankeena ugu darnay waxa weeyaan waa English for your grammar marka koowaad what is grammar waa inaad ogaana grammarku waxa uu yahay let us look here Okay, waa inaan ogaanaa grammarka waxa uu yahay. Okay. What is grammar? What is grammar? Grammarka muxuu yahay? sidaan idin sheegay Englishka waa sida badoo kale qofba ama buug walba qofkii alifasi buu u qeexay laakiin waxaan doonaynaa sida commonka ah dadkuna ay kaaga diidi karin definitionka aadna u fudud aad hadhow ugu jawaabi kartid haddii lagu weydiiyo what is grammar qaabka ugu fudud aad ugu jawaabi doontid haddii lagu dhaho what is grammar definitionkiisu wuxuu noqon doonaa grammar is the art of putting the right words in the right places Grammar is the art of putting the right words in the right places. Let us write. Encore, no? Okay, grammar is the art of putting the right words in the right places. Grammar nahwigu ama qaab dhismeedku nahwaha ama qaab dhismeedka jumladaha Englishka grammar is what the art habka is the art wa habka of putting a lo dhigaya ama lo gelinayo kelmada putting ing da markii lagu daraayo double t da waa ay laba laabmatay sababtay ku laba laabmatay iska ma laba laabmin ulajeeda baa keentay waxaan ku baran doonaa tenniska koowaad qaabka had erayada ay u laba laabmaan markii ing da lagu daraayo grammar is the art waa habka of putting a lo dhigaayo the right words erayada saxda ah kelmada right hadda waa sax wordsna waa erayo ama ku dhawaaq words ama de words waa isku qaab labada dhinacba lagama diidi karo Grammar is the art wa habka of putting a lo dhigaayo the right words erayada saxda ah in the gudaha in the right places meelaha saxda ah right labada dhinacba sax sax ayay ugu jirtaa wordsna waa erayo placesna waa meel ama meelal maadaama st ay ku jirto jamac ayay keenaysaa places meelaha
grammar grammar is the art wa habka of putting a lot digayo the right words erayada saxda ah in the right places meelaha saxda ah kelmada right aan hadda arkeyno markaan u sii galno eray ahaan hadda waan fahmay qaab ahaan grammar hadii lagu weydiiyo qaabka uu qeexi lahaa laakiin markaan u sii guda galno kelmada right waxay leedahay saddex macno inta commonka ah lesla yaqaano right saddexdeeda macno waxaa kamid ah right danka midig aan dhigi karo markaan dhahay gacanteeda midig waxaan leenaa my right hand gacanta midig right hand waa gacanta am right side dhinaca midig right waa midig markaan dhaheeno dhanka micnaha ereygiisa kale laakiin right marna wuxuu noqdaa sax sida hadda jumladda ay ugu dhex jirto waa sax markii lagu dhahay you are right adigu waa saxan tahay you are right kelmadda markaas sax weeyaan hadda right waxay kaloo ugu sii jirta waxay kaloo noqotaa xuquuq where is my right aawe xuquuqdeeda right xuquuq way noqotaa dhanka midigna way noqotaa right saxna way noqotaa marka grammar is the art wa habka of putting loo dhigaayo the right words erayada saxda ah in the right places meelaha saxda ah okay intaas waxaan u malaynayaa inaan aad ugu boganay barnaamijka grammarka definitionkiisa ah waxaan gudagelaynaa pronouns let us look waxaan gudagelaynaa pronouns waa magacyaalo hadda anaga kama hadleyno pronoun laakiin grammar kastoo la baranayo aad ayay muhiim u tahay in la barto pronounyadu waayo waa waxa bedeli lahaa magaca pronounku dhowr qayb ayuu u qaybsamaa markii aan ka hadleyno xaaladda ah part of speech waxaa qayb ka ah pronounka laakiin markaas pronounka ayaan si fiican u falanqayn doonaa aan u geli doonaa haddaan hordhac yar ka bixiyo pronounka hadhow aan qaadan doono wuxuu u kala bixin doonaa afar qaybood oo kala noqon doono personal pronoun relative pronoun demonstrative pronoun iyo interrogative pronoun laakiin hadda afartaasoo dhan uma baahnin waxaan u baahannahay hal xaba bis waa maxay ka waa personal pronoun ayaan u baahannahay personal pronounka ayaan ka hadli doonaa inta aan u gudbin horta personal pronounka haddii lagu weydiiyo adiga pronoun ayaa leedahay what is pronoun haddii lagu dhaho maxaa ku qeexi karnaa waaye what is pronoun maxaan ku qeexi karnaa waa maxay magacyaal magacyaal muxuu yahay kelmadda pronoun waxaa soomaali ahaan lagu dhahaa magacyaal what is pronoun haddii aan dhahno sidee baan ku qeexi karnaa waxaan leenahay pronoun is a word that we use in a place of a noun markaan dhahno what is pronoun waa maxay magacyaal ama muxuu yahay pronoun waxaan leenahay pronoun magacyaalku pronoun magacyaalku is a word waa eray is a word waa eray that eraygaasoo we aan anagu use u isticmaalno in a place meesha in a place meesha of a noun e magaca pronounku waxaan u isticmaalnaa meesha magaca waxaa ka mid a marka baronownku markaan dhaho caasho waxay aaday suuqa caasho waxay soo gadatay qudaar caasho waxay usoo noqotay guriga maantoo dhan waxaan soo celcelinaynaa caasho soomaaliga buu leeyahay magacyaal markaan dhahno caasho waxay aaday suuqa iyada waxay gadatay qudaar iyadaas waxaa la yidhahdaa baronown iyada markaan dhahayna waa she marka xaaladda la jooga baronownka oo femaleka ah oo dumarka ah waan wada arki doonaa now hadda waan wada arki doonaa marka pronounkaas waxaan ka qaadan doonaa personal pronounka iyo personal pronounka inta qayb oo u kala baxo si aan aad ugu fahamno
Okay, personal pronoun waa magacyaalka shakhsiyadeed. Person waa qof, personal shakhsi. Personal pronoun magacyaalka shakhsiyadeed. Magacyaalka shakhsiyadeed wuxuu leeyahay afar qayb ayuu leeyahay. Afarta qayb uu leeyahay waxa weeyaan subject. كلمه subject waa falsameeye wuxuu leeyahay subject pronoun object pronoun hitaan s aan ku darsano aan dhahno object pronoun is waxaa soo husgalaya hal sifo laakiin lagama maarmaan u ah in lagu soo daro pronoun-ka kaasoo la yiraahdo possessive adjectives. Possessive adjectives waa sifooyinka lahaanshaha. Ma dhihi kartid haddii aadan aqoonin sifooyinka lahaanshaha qalinkeyga. You can't say. Ma dhihi kartid qalinkeyga markaad dhahaysid waa inaad taqaanaa possessive adjective waxa uu yahay. Haddii aadan qalinkeyga dhihi karin possessive adjective ma taqaanid weeyaan. Waxaa kaleento soo hoos galaayo pronoun-ka xabad kaleente oo la dhahayo possessive. B-O-S-S waxaan ka soo gaabsaday possessive pronouns. Afartaas weeyaan muhiimka. Personal pronoun marka la eegayo afartan ayaa muhiim ah. Possessive adjective inkastoo ka garaayo adjectiveyada qaybihiisa hadhow laakiin aad ayay muhiim ugu tahay inaan ku soo qaadano tusaalaha ah personal pronouns inaan ku soo qaadano aad ayay muhiim noogu tahay. Subjective pronoun waa inaan aad u fahamnaa. Waan qeexi doonaa subject waxa la dhaho, object waxa la dhaho. Subject af Soomaali ahaan waxa weeyaan waa falsameeye, objectina waa falgudoome. Falkii ama ficilkii buu gudooma. Haddaan English aan u fasirno, what is subject haddii lagu dhaho? Subject is the doer of the action. Is the doer waa sameeya of the action oo ficilka sameynayo. Object marka lagu dhan is the receiver of the action. Actionku subjectiga sameeyay qofka helaya waa objectiga. Possessive adjectivesna waa sifooyinka lahaanshaha inaad waxaan leedahay sifadii kugu tilmaamaysa weeyaan. Possessive pronounsna waa ayaduna magacyaalaha lahaanshaha. Waxay la mataanataa possessive adjective laakiin ayadu had iyo jeer si gooni baa loogu isticmaalayaa. Subject pronouns todoba qayb ayay leedahay isla sidaas objective pronouns todoba qayb ayay leedahay. Possessive adjectivena sidoo kale todoba ayay leedahay laakiin possessive pronouns lix qayb ayay leedahay oo idka ayaa iyada laga jarayaa. Inkastoo buugaag kale laga yaabo inay qoraan laakiin sida commonka Englishkuna ma ahan qur'aan oo qur'aanku wax lagama bedeli karo laakiin Englishku wax baa laga bedeli karaa, waxna waa lagu soo kordhi karaa. Ereya hadda oo kugu cusubna 10 sano kadib ama 20 sano kadib ereya duq ayay noqon karaan laakiin Englishku waxaa muhiima as-aaska koowaad inaad haysatid marka hore. Okay. I waa subject waa aniga. I waa aniga. Subject weyaan I. Objectigeedana waxa weeyaan waa me. I jumladda way ka bilaaban kartaa laakiin me jumladda ma ka bilaaban karto. Me am going to school. You can't say. Ma dhihi kartid. Laakiin I am going ama I am going to school. You can say. Waa dhihi kartaa. I waa subjectigii, waa falsameeyihii marka. I waa aniga. Me waa objectigeedii. Waa aniga oo laakiin objectig ah. Me objectiguna waxaa lagu aqoonsadaa feebyada ayay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jirto marka my. Kelmadda my waa wixiiga. My band qalinkeyga. My wixiiga. My brother walaalkey. My father aabbahay. My sister walaashay. My mother hooyaday. My country wadankeyga.
marka may waa muhiim inaad taqaanid wixiiga you can't say ma dhihi kartaa dadan may aqoonin waxaa kale intoo jirto mine possessive pronoun iyadana waxay noqonaysaa mine friend of mine my friend halkaad ka dhahaysid saaxiibkaygiyo mayda almost waxaa ku xigsada noun laakiin mine markii la eego jumladdu waa inay u dambeysaa iyadu waa inuu iyadu waxa oo ku dhaca oo aad dhihi kartaa friend of mine friend of mine saaxiibkay laakiin markaad leedahay saaxiibkay oo kale waxaad dhihi kartaa my friend waa dhihi kartaa iyaduna waxaa kale intoo jirta marka we waa anaga we anaga we anaga haddaadan aqoonin ingiliishku aniga annaga ayada iyaga isaga ama isaga ama iyada oo xayawaan ama waxyaabaha aan nafta lahayn waa problem inaad ingiliishka isticmaalkiisa aad badsatid markaan leenaha marka we waa anaga waa jamac markaad tihiin ay aniga we anaga we marka iyaduna objectiga leedahay waa muhiim as kelmaddu as waa anaga as waa u s as waa anaga we as iyaduna possessive adjectives way leedahay oo waxayna markaan dhaheeno aba waxaan leenahay aba waxayna aba teacher macalimkeena aba country waddankeena okay aba motherland dhulkeena hooyo aba waxayna ayay ku tusinaysaa waxaa jirta possessive pronoun marka ours ours ayaduna ah waxayna ayadu laakiin almost jumladdu way ugu dambeynaysaa sida xarafkan oo possessive adjectiveka u shaqeeyo kale ma u shaqeyn karto possessive adjectiveka asagaa hore ka dhigan kartaa waxaa dhihi kartaa aba country laakiin ours markaa isticmaalis waa inaad wixii soo hormarisa aad of ku dartaa inta badan oo aad dhahdaa country of ours a country of ours waa inaad sidaasoo kale aad u isticmaashaa friend of ours saaxiibkeen country of ours waddankeena our country waddankeena my friend saaxiibkeenga friend of mine saaxiibkey waa inay saas jumladu isku waafaqdaa teeda kale markaan aragno aniga iyo anaga aaway marka ayaga haddaan qoraynaa they kelmadda they waa ayaga ayaga hadda waxaan fahamnay I oo ah aniga we oo ah anaga iyo objectigooda I me oo aniga ah iyo my oo waxayga iyo mine oo iyaduna waxayga ah we waa anaga asna waa anaga ourna waa waxeena laakiin anaga anaga waa we anaga as anaga laakiin we verbka ayay ka hormartaa aasna verbka ayay ka daba martaa almost inkastoo hadhow ay imaan karto wax la dhahayo direct object iyo indirect object wax la dhahayo imaan doono laakiin qaab loo isticmaala ayaa iyaguna jira okay they waa ayaga okay ayaga oo object ahna waa them them ayaga they ayaga them ayaga oo object ah waxooda markaan leenahay waxaan aragna my wixiga awa waxeena waxooda waa maxay marka waa there there waa waxooda markaan dhaheena marka there waa waxooda their book buugooda their bookis buugaagtooda their teacher macalinkooda their country waddankooda their father aabahood okay waxaa jira marka possessive pronoun oo ah marka theirs theirs oo ah waxooda father of theirs father of theirs aabahood their father waa dhihi kartaa aabahood father of theirsne waa dhihi kartaa oo ah aabahood No.